xil dibanindhashada oo kamid ah xil dibanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta waxa uu jawaab ka bixiyay hadal maalintii shalay ee ka soo yeeray maayirku xigeenka degmada Boorama Umar Ilaahay Jimcaale. Xil dibanindhashada ayaa waxa uu sheegay in hadalladii uu ku hadlay maayirku xigeenka degmada Boorama ay ahaayeen kuwo qeyl dhaafo oo kan xil dibanindhashada arintani ka hadlaya maanta waxa jawaab ka bixinaya arin bariyahanba أرين بريهم بع وحوية قدوم الحجين كحسب جوطني أو كهرلي يقدوميها تجمع البورة ما أو خصاب سنة تورشدي خد علي هرقيسة بيشان لبيلا تكيد وحوية تورشدا سي وحول على عدالة سحر وحلال وعلي doorashadana marka la tartamo kullinimo ba guuleysta hadii ahmed lagu guuleystay inuu ku rafto maahin waxyaabo dadka deelqaaf iyo waxyaabo deelqaaf iyo dadka aqalad kala dhixdhigaya ummada reeyaha uu dalay wada degan inuu ku hadaaqo maahin ahmed maalintii lagu guuleystay uu ka soo baxay shirka wuxuu lahaa waa inoo wadan iyo Boorama. Boorama waxa weeyaan diwaan magaalo la wada leeyahay, cid walba way degtaa, cidna ma sheegan karto Boorama, wadanna cid uma sheegan karto. Guddoomiyaha xisbigana cid Boorama uma sheegan karto, waa magaalada la wada leeyahay, cid walba way degtaa. Malaha dee meel kale inuu ku hanjabay hayde. gudoomiyaha xisbiga gudoomiyuhu waa ahaa gobollada oo dhan sanaag awdal gudoomiye ku xigeen buu ka ahaa gobollada Soomaaliland oo dhan ma ahayn waxa ku ceeba inuu yidhaahdo waa inoo wadan iyo Boorama waayo sanaag buu ahaa laascaanood buu ahaa hargeys buu ahaa gobollada oo dhan buu gudoomiye ku xigeen ku ahaa saasa lagu itiqaadsanaa lagu daba fadhiyey lagu doortay waxa weeyaan uu ka ahaa maxay ahayd gudoomiye ku xigeen wadanka iyo dastuurka qaranka uu taalay in gudoomiyihii xisbiga wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka ahna musharaxa xisbiga inaad maanta tiraahdo Boorama iman maysid waa yaandaro cirro wuu imanayaa cid ka hor joogsanaysaana magaalada ma jirto cid looga daba fadhiisanaya imaatigiisana ma jirto waxaa leeyahay dadweynaha taageersan xisbiga wadan waxaa leeyahay wuu imanayaa cirraa la soo dhaweeyo sida ugu dhaqsaha badan buuna u imanayaa uuna dhowaanna inuu noo yimaadaa suurtagala cid alliya cid magaalada mudiidi kartaan haba yaraatay ma jirto gudoomiye ku-xigeenka degmada waxaan leeyahay xilka kumaanlan idman dee inaad miidiya soo fadhiisatood meelaha ka yooyo turto wixii aad u xil saarnayd baa daayacan jidadkii magaalada wada xidhan waxa weeyaan ka shaqey jidadka iyo meelihan ku idmadnay laakiin carqaladha gelin dadka oo waxa weeyaan iska horkeen bulsho wax ku kiciman leeyahay gudoomiyaha degmada waxa weeyaan arrinkaa dadka waa toobi weydan dee mas-uuliyadeedaada qaadi doona si kastaba haatee xil dhibaandhashada ayaa maanta waxa uu shirkiisan jaraay daarnaa uu jawaabidda hadal shalay ka soo yeedhay maayirka xigeenka degmada Boorama waa Shucayb Maxamed kan shucaabigays tv-ga caalamiga ee bulsho magaalada Boorama.